kulanti wacan oo wanaagsan daawada la dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xukuuran oo aad kala socoteen beeska youtube-ka caasimadda jeneraal waxaa idin soo jeedinayaa hawar dheer maa taariikhdan xukun beegan tahay 11/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus al-shabaab oo soo saaray amar culus oo ka yaabiyey dowladda federaalka soomaaliya iyo bulshada soomaaliyeed hadda waa maxay amarkaas barnaamijkeenna xukuuran ayaan ku soo qaadan doonaa dhanka kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish oo sheegay inuu tagayo magaalada baladweyne sidoo kale intuu barnaamijkeenna xukuuran socdo waxaad ku maqli doontaan faahfaahino dheeraad oo soo baxay qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaa inta socda barnaamijkeena xukuuran imikana ku soo dhawaada isagoo faahfaahsan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa sheegay in uu dhowaan tagayo magaalada baladweyne xarunta gobolka Hiiraan cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa tibaaxay in ujeedka socdaalkooda yahay sidii ay ugu biiri lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka shacabka master finish ayaa dhowaan magacaabay guddi heer gobol ah kaasoo ka qayb qaadanaya caawinta walaalaha soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay hadalkan ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran kaasoo la doonayo in lagu caawiyo dadka ku nool deegaanada ay webiyadu ku fataheen waa tahay daawada dhegeystayaal weyn waxaan ku dujinnaa qaybihii hore barnaamijkeena xog waran iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa ugu yaraan 8 ruux oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii qarax uu saaka ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose qaraxa ayaa ka dhacay goob mucaawina lagu qaybinayo oo ku taala degmada Qoryooley ee gobolkaas sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka dhinaca kale dagaal culus ayaa ciidanka dowladda iyo al-shabaab ku dhexmaray tuulada Mushuulaay ee u dhexeysa Gaabrow iyo Kabtan Laas macadda qasaaraha ka dhashay iska horimaadka oo la aaminsan yahay inuu geystay waxyaalo labada dhinac ah oo soo kala gaaray xaaladda deegaanada ay wax ka dhexeen ayaa degan waxaana mas-uuliyiinta ay yihiin kuwa aanan weli wax waraah ka soo saarin waa taa daawada dhegeystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena iminkana waxaan u gudbinaa qodobka xiga qaar ka mid ah deegaanada ay ka taliso kooxda al-shabaab ayaa waxa ka bilowday ololo ay ugu magac dartay carabiyeenda dadka ololo jeeda in dadka la baro luqadda carabiga ololahan ayaa wuxuu si gaar ah uga bilowday gobollada jubbooyinka ee koonfurta soomaaliya halkaas oo bulshada la bilaabay in la baro luqadda carabiga islamarkaana looga guuraya luqadda afka soomaaliga al-shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaas in ay bartaan luqadda carabiga iyo in ay caruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka af carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabiyeenta sheekh maxamed abu cabdalla oo hoggaamiyaha gobollada jubbooyinka ee al-shabaab oo ka qayb galay munaasabad lagu furay mashruuca dadka luqadda carabiga lagu baraayo ayaa bogaadiyey tallaabadan guddoomiyaha ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan luqadda carabiga ilmahana la baro si ay ugu fududaato barashada diinta islaamka sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha ayaa dhammaan maamulada iskuulada ku amray inay manhajka waxbarashada ka dhigaan luqadda carabiga oo kaliya wuxuu ku hanjabay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo diida amarka ka soo baxay kooxda al-shabaab oo ah in dadka la baro luqadda carabiga iyo manhajka iskuulada laga dhigo luqadda carabiga oo kaliya ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa ganacsatada ku amray in boorarka goobaha ganacsiga ay ku qoraan luqadda carabiga halkii lagu qori lahaa midda af soomaaliga waa tahay daawada la dhegeystayaal aan soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena xog waran iminkana waxaan warbixinta kaga helnaa haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley oo baaq cabasho ah u diray madaxda heer qaran ee xisbiga kulmiye mar ay arrimahaasi ka hadleen hadallada waxaa ka mid ah halkani waa xarunta guud ee xisbiga kulmiye ku leeyahay gobolka Gabiley waxaa maanta isugu yimid haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley kuwaasi oo saluug badan ka muujinaya habka sami qaybsiga xisbiga kulmiye haweenkan oo nafyo maalboo soo horay soo bixitaanka iyo guusha xisbiga kulmiye gaaray ayaa sheegay inayna xaqooda ku waayi karin sababo la xidhiidha madaxweynaha ayaa Gabiley ka soo jeeda haweenkan ayaa xilliga ololaha doorashada waxay had iyo habeen u saamilaynayeen inuu guusha gaaro xisbiga kulmiye kursiga madaxtinimadana uu ku fadhiisto mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagoo sidoo kalena u sabab ahaa guushii hore u gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo balse waxay u muuqataa in abaalkaasi la iska ilaaway waa siday hadalka u dhigeene cabashadooda ayaa la xidhiidhayn haweenka xisbiga kulmiye gobolka Gabiley ayna ka mid ahayn golaha dhexe ee xisbiga sidoo kalena ayna helin tababarada loogu diyaar garoobayo doorashooyinka baarlamaanka deegaanka iyo waliba kootada loo xidhay haweenka kulankan oo ay ka dhex muuqdeen guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley guddoomiyaha heer degmo xisbiga kulmiye guddoomiyaha ururka qaranka nawee heer gobol iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa guddidii ololaha doorashada ee gobolka Gabiley iyo waliba haweenka ugu sareeya xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa dhammaantood soo bandhigay siday ugu xun yihiin inay waayaan saamiga xisbiga ku lahaayeen waxayna ugu baaqeen madaxda heer qaran ee xisbiga kulmiye inay si degdeg ah u helaan saamigii iyo xaqdii xisbiga ku lahaayeen ayaan la noogu gaban oon la noodanin madaxweynaha Gabiley ka soo jeeda madaxweynuhu kii ka soo jeedana waxaanu xaq u leenahay ina doonayna waayo muwaadiniin baan nahay dad soo shaqaysay baan nahay laf dhabarti xisbigaanu nahay dadka halkan fadhiya maanta waxaan dhammaantoodba dadkii ugu sarreeya xisbiga kulmiye weeyaan annaga waxa weyaan ma nihin dad meel lagu guntayo maalinta cod la doonayo laga soo shubo maaha reer Gabiley waa dad odaya waa dad xaq leh waa dad xaquuq leh waa dad wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan ay sax tahay khala
حق معها مركا واحد ندوننا وحي أنه حق ولا النهاي إنا أنه هلا ندوننا حديب حسب جهوس وحوي أجواء ما أنت لا أراه ولا صلبة بولش على جلسة تقدر تكلم قصة برا مال كسر مرنا مال لوها يجا نسمي هي مجال مال نسكتها مش تروح وعي حق يجي ما نضربنا كل دجاج بنضربنا كل دحام نضربنا برلمان بنضربنا كوتو بنضربنا وحلي على حقرن كله سمال لا ليه هاي أيانو قبلها ربنا نوما يهم مبين هذا نو هواينك قبيلة نهاي شقيقة يدي أنو شقينا يوحانو قبلناي حتى شغل على واجب ولا ما أرى حلك يجا أي حقوق ذي هذا مدح وينها كوا أي بين قبل جيوك سوت شيء ذا أنا كوك استو كوك استو يما ده حق أنا كل أنا وانو كرمنا وحانو ما أنت هالكن سوون نمي إسكو قاية سو صار وحويان حسب كل مية واجب كي أنو كل هنا أنو كرمنا وعي حسب كل مية وحق بتاع دور شوي ما دمر لا تابرة دمر بعد دور شو نوش الرحم وحانو شيء يجا حسب كل مية أنا جدبنا موسو إيجين أنا واحد نقود دي كامبينج يحس بقى كل مية ثانو مرة إلى هم بقى ثانو ما عرفش على جدي جدي من الله يا نعم رياها أنت نو تسول لي جاني جدي من الله يا أيام ما ينحس بقى كل مية أنا واحد نقول أنا كل مية واجب كييجي إذا كمان نهرين وحنا إذا كمان هاي إنه وحنا لا نوحي عن حقوق ولا أنا دام نايد مرك جبيلي هم هلا هذانو هاي أنا وهوينك جبيلي إنا نان كل هاي غلها حسب كل مية حبين كلي إنا نان كل هاي واحد شرته إن غلها وكيلة ذا يدعان كأي دمروش الرحيين كسر شيء ذا قبل كقبلين واحد لقته وابري يبقى حرنت حسب كل مية قلتها تبى برخو سايا إنا ما أنت يرجلن كهلان دمر كم حي ذا مش الرحيين تي حسب كل مية وحلا يما ضحب ولا ياي هير قرن ولا ياي هير قرن بانو كعبنا إنا أن أبشر ذا وجود بيننا حد ما إد أنا وجدت غينو on xisbiga waan uga tagaynaa maanta leenahay halkan uma fadhino waxa jirta koota la bixinaya kootada la bixinayo anaga nolooma ogala anaga xisbiga kulmiya anaga meel ka tagaynaa been qura anaga xukuumadayada iyo dawladayada jecel anagu waxaanu jecelahay oonu nahay xisbiga kulmiya idna lama soo aftoobin waxaanu hay golihi deegaanka kulmiya isaga urura ayaan anagu soo bilownay laf dhabarta xisbiga aanu nahay labeentii xisbiga aanu nahay maxaa anaga wax ayaga mar walba dayra galiyay ee galiyay ma heli kartaan telefoonadan baa la heli karaa leeyda anaga wax ayaga maxaa galiyay codka ayaga lama heli karo waxaanu ka cabanaynaa maanta xisbiga kulmiyo ee kama cabanayna xukuumadda xisbiga kulmiyo waxaan leenahay sidaan kuugu lisnay noogumaad hanbayn waxaanu leenahay maanta maalintii uu gobolka gabley cabal lahaa maaha waxaanu ka midnahay degmooyinka codadka ugu badan bixiya waxaanu ka midnahay dadka ololaha ugu ballaaran kaambeynada ugu adag ee Soomaaliland laga galo degmada ugu cadbaan ka midnahay waxaanu ka midnahay dadkii madaxweynaha dalka kursiga gaarsiiyay maadaama lanu baahin hun maalinta kaambeenka waxaanu leenahay anaga maalinta kaambeenka lana heli maayo maanta hadii la war la naga heeyo xisbiga kulli iskuulaan ogeyn horeysa iyo dambeyso inaan noqono hangoolkii maalinta hawleed uu la tabayay maalintii guriga daawud xeerre lagaga dhawaaqay xisbiga kulmiye isagoo urura haweenki dhabta saaray weeyeen xisbiga maalinta sidaa u dhashay waa nasiib darro in maanta tiyo tababar loo qabanayo gobolada iyo degmooyinka musharaxiinta xisbiyada asxaabta qaranka in la tabi waayo gobolkii gabiley waxa weeyaan anagu maanta ma geyno in la leeyloobo gobolkii guushaanahay meelna nasiib darro ahayn inana haweenka guusha iyo codka inta la keenay inana hal xubin oo golaha dhexe ku laan xeed geelo roobka dambe daayuu noqday hadalkayagii iyo cabashadeedii anagu dawladdeeda waanu jecelahay maamulkayaga heer gobol iyo maamulkayaga heer degmo waa kan nagu haya kursiga hablihii uu cadcadaa kulmiye madaxdii kulmiye musharaxiintii kulmiye oo aan xaqoodi helin marka waxay uga baahan yihiin iyaga oo aan dawladda ka cabanayn ee ka cabanaya xisbiga kulmiye inay ka helaan xaqoodi iyo saamigoodi iyo roorkoodii ay lahaayeen marka waxa weeyaan aan leeyahay xisbiga kulmiye heer qaran in ay helaan waxa ay xaq u leeyihiin gobolka waata dawladda digisanta waxaan leeyahay barnaamijkii xogwarnaad kala socotaan page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku cusubtiin subscribe noo saara si warbixinada dambe aad ula socotaan maasanidin kulanti wacan oo wanaagsan dawladda digisanta ku soo dhawaada barnaamijkii xogwarnaad kala socotaan page YouTube ka caasimada janaa waxa idin soo jeedinayaa go'aanka warreer ma taariikhna xuquuq beegan tahay kooda bisha 12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida xog culus al shabaab oo soo saaray amar culus oo ka yaabiyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed hadaw waxa amarkaas barnaamijkeena xogwarnaan ku soo qaadan doonaa dhanka kale
gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan magaalada Muqdisho Umar Finish oo sheegay inuu tagay magaalada Baladweyne sidoo kale inta barnaamijkan waxa uu raacay waxa ku maqli doontaan faahfaahino dheeraad oo ka soo baxay qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose qodobadaasi qodob kale waxa uu maqli doontaa inta soo socda barnaamijkan waxa uu raacay imigana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in uu dhawaan tagay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish ayaa tibaaxay in uu jeedka socdaalkooda yahay sidii ay ugu biiri lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka shacabka Mr Finish ayaa dhawaan magacaabay guddi heer gobol ah kaasoo ka qayb qaadanaya caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka soo gaartay hadalkaan ayaa ku soo aaday xil